بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال هالكن ورباهنتا كهيمة يكسر دوادا ورركي وجودن بيجي قرحي مالنتي شلقين كي دنبلغو ويري حنتو دولة هوسة مقالة مقدشو wararkii ugu dambeeyay la helaya ayaa sheegaya in dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaduqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Jinnah Yarisow saacadaha soo aadan loo qaadi doono gudaha dalkaasi Qatar wararku waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho abbaaro barqanimadii maanta ay ka soo degatay diyaarad doonaysa inay qaato dhaawaca saate waxaa la sheegayaa in diyaaradaasi ay jiraan qalab fara badan oo ka maqnaa sida daraadeed la dalbay diyaarad kale oo dalka Qatar ka keenta qalabka diyaaradan ka maqan oo qayb ka tahay neefsiyaha waxaa la sheegayaa in dhaawaca si weyn ugula tacaalayo isbitaalka Digfeer magaalada Muqdisho sidoo kale dhaawacyada kale ee halista ah waxaa ka mid ah gudoomiyihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Zainab Xaabsi iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Jinnah Yarisow gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaduqa Muqdisho oo dhaawiciisa la sheegay inuu ka soo gaaray qaybaha sare ee jirkiisa iyo madaxa iyo caloosha ayaa la sheegayaa in wili xaaladiisa caafimaad la tacaalayo saacadaha soo aadan ugu dhaqsiyaha badan loogu qaadi doono gudaha dalkaasi Qatar afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa faahfaahin cusub wuxuu ka bixiyay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Jinnah Yarisow waxa uu sheegay qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook-na ku sheegay in xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho Jinnah Yarisow aad u soo hagaagayso qoraalka ayuu ku yiri shacabka Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel waxaan ka codsanayaa inay isdajiyaan isla markaana ducada ay ku soo kaalmeeyaan intii shalay waxyeelada ka soo gaartay falkii wuxuushnimada ahaa gudoomiye Yarisow iyo qaar kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta shalay dhaawacma ayaa la filayaa in dalka Qatar loo qaado saacadaha ugu dambeeya isha ku hay wararka iyo warbixinada halkan aan soo gelino haddii aad ku cusubtahay channelka Kahi Media Hamogaan in aad saarto subscribe waad ku mahadsantahay